maamulka Puntland ayaa ayaamihii u dambeeyay ku soo daabulay ciidamo aaga tokara iyagoo ciidamaduna ka soo ruqansadeen goobaha ay hore u deganaayeen isla markaana ay madaficda goobta ku garaaceen ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland warkan oo aanu ka helnay ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in aan ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland iska caabin iyo dhufays mooyaan aanay ilaa hadda wax jawaab celin ah ka bixin halkan ay ku kaceen ciidamada maamulka Puntland tan iyo intii beesha caalamku ay soo kala dhexgaleen labada dhinacba ayaa Soomaaliland ilaalinaysay fulinta iyo tixgelinta qodobada ka soo baxay beesha caalamka iyo midowga Afrika balse Puntland ayaa ka gacan saydhay dhawaaqa ka soo baxay beesha caalamka iyagoo ku andacoonaya in ay sool sanaag iyo cayn ay yihiin deegaano reer Puntland ah isla markaana ay ka go'antay dib u soo celintoodu Sheibe Cumar Cismaan Sheibe Sheekeye Studio-ga dhexe ee TV-ga GTN TV magaalada Buraa